بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابد يال وامر كلا يو ايرو تي في وبرنامج ان وقوفا لنقين دونا اما كوفا قدي دونا قد بدي ولوان جيدي رسول وزارة محمد حسين روبلي الكاسو هيد مدال لوغو برور ديقي دادكي لغو لايي مغالا دا بلدوين غارهان قبدي حلبانة دايد الله ونحرستي آمينة قد بدا سي ايان رنتي ان شاء الله فلنقين دونا برنامج كوا حايقون أقويها الدائر أو كنا ودرك إنجليزكا عبد الداهر أحمد إسلو أو كم عدير قريولي أيام أنت برنامج كي لا فاقدي دونو أنا نكون عصب لنا شاقد شاشة دا عبد الداهر مركو كوات رمضان من أكسل سودو عبد الله الكريم وكله هاي أيرو تي في فيصل ويا عبد الداهر طبعا واحد اللي ورلق واحد سمله لكن واحد نسكت دينا بل إن أينو فلنقينو قد بدي سان هروش شجر رزول زار محمد حسين روبله oo runtii ay dadku nimba dhan u qaaday qodobadaas oo meel baroor diiq ah laga jeediyay oo runtii iyaduna aad u murugo badnayd marka koobaad aan bal adan ku soo dhawaado rasuul wasaaruhu waxa uu sheegay oo ku bilaabay marxuumada aamina allah naxariisto iyo gabadhii ka sii horeysay allah raxmar ay karaan iyo ugaaska oo wada socda inay u yimaadeen oo ay kala hadleen arintii ay karaan dabadeedna waa isaga u ballan qaaday inuu arrintaasi geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doono uuna u dhiman doono haddii ilaah yiraahdo halkaasi maxaa kaaga baxay soo dhowow run waaye gabadhii oo markii hore oo la dilay ama iyada la la-yahay haddii ugaaskii ama ay u tageen prime ministerka uu prime ministerka u ballan qaaday in oo lagu sameyna dabagal ama cadaalad loo raadinayo waxaa is leedahay faysal ow dalka soomaaliya waxaa waaye waa dal oo wuxuu yahay dal laga cararayo mar walba in qofka ama inuu helo cadaalad inuu helo prime ministerka waxay ahayd markii hore kiiskan inuu u dhiibo ama u xilsaaro qolooyinka dembi baarista CID da ah balse markii hore waxaan lagu tuhmayay kiiskan inay ka dambeeyeen ama qolada la yiraahdo nisa maadaama ay gabadha marka hore iida ay ahayd nisa ay ka mid ahayd hadaba marka waxay ahayd marka in ama police commissionka ama police ninka u haystaan oo kale iyo qolada dembi baarista ayaa waxaa la rabay inay marka hore dembiga ay soo baaraan oo kiistan ay keenaan kadibna in la geeyo maxkamad ayay ahayd laakiin waa tii aan aragnay ninkii loo dhiibay oo maxkamadaha ama maxaa loo yaqaanaa xeer ilaaliyaha maa loo yaqaanaa booliiska ahaa waa tii ay yiraahdeen waxaan ku waynay dembi ayaan ku waynay ma aha kiiskii horta maxkamad lama geynin oo maxkamad markii la geeyo gabadhii oo ciddeedeena waxay ahayd inay helaan lawyer inay helaan ama awokaate ay helaan kabacdi awokaataha kiiskaas in laga doodo maxkamadda ayay ahayd uuna inuu ahaada kiis oo furan oo qof walba oo waxay ahayd dembi baaris sax ah in lagu sameeyo ayay ahayd taas waa laga gaabiyey oo maysan dhicin marka balanqaadkii uu u sameeyey prime ministerka roble uu sameeyey ugaaska gabadha beesha ay ka mid tahay oo loo sameeyey wax kama soo cadaanin marka kiiskii marka wuxuu noqday kiis oo laga gaabiyey baaristaankii la rabay in la baaro ayaa aad iyo aad loogu gaabiyey marka kiiska marka waxaa laga dhigay kiis oo biyo lagu shubay oo dembigii oo la rabay in oo raadkii la raaco oo cadaamihii la keeno oo maxkamadii la geeyey marka waxaa is leedahay waxba jiq isku noqdo oo baaristii saxda ilaa hadda laguma dhiirin ayaan isleeyahay waya ra-iisul maxamed xuseen roble hadalkiisaasi waxa uu ku laray ama uu raaciyey wuxuu yidhi dad ayaa igaga baxay in ay hawshaasi aan wada galno ama aanu wada qabanno dadka oga baxay ra-iisul wasaaraha maadaama uu isagu yahay qofkii dee ballanta qaaday qofkii labaad ee waddanka ugu sarreeyay inuu yahay yay noqon kartaa dadka oga baxay ballantaa isleeda dabcan waxay noqon karaan dad dilaaley siyaasadeed oo ayay noqon karaan reer wasaaraha ama prime ministerka looma baahneyn inuu dad u xilsaarto ama dad inuu waxay ahayd hay-adaha dowladda maadaama uu awoodda uu isaga leeyahay waxay ahayd inuu u tala saarto dembi baarista ayay qolooyinka dembi baarista haddii ay shaqada sida saxda ah ay u qaban waayeen waxay ahayd inuu xilal ka wada qaada ayay ahayd marka dadkan la leeyahay oo way iga baxeen waxaa dhici karta qolooyin siyaasadiin ayay noqon karaan qolooyin wasiira ayay noqon karaan oo kuwaasi marka oo meesha dilaal ka ah si kiiskan oo loo baarin ayaa dhici karta dhibaatada badanaa soomaalida haysta waxay tahay waxaa la rabaa in dastuurka meel laiska dhigo
wax walba lagu xaliyo xaal mastuur ayaa dhacaysa. Marka xaal mastuurkana marka waxay yihiin kuwa uu Roble uu leeyahay waa iga baxeen waxa waaye kuwa dalaaleyda siyaasadda ka ah iyo xaal mastuur ahaanta rabaan in waxaan aan lagu saleynin dastuur lagu saleynin ama cadaalad ahaan lagu saleyn balse ay rabaan in xaal mastuur wax walba lagu xaliyo. Marka kuwa isaga uu leeyahay waa iga baxeen waa rag isaga ka agdhawaa oo meeshan ka waday xaal mastuur ahaan iyo dalaal siyaasadeed oo ka wadeen kuwii ayaa waxa dhici karta marka ay gaareen dantooda ay gaareen ayaa marka waxa dhici karta inaysan Roble ugu baxaan marka maadaama ujeedada ay rabeen weeba gaareen marka so marka there's no point marka in ay Roble ay ku mashquulaan waayo marka so marka Roble marka wuxuu leeyahay waxa laqdabanimo igu samey ama qaacinnimo igu samey waxa waaye rag oo dalaaliin ah ama ha noqdaan wasiire ha noqdaan ama kuwo kale oo maamul goboleeda ha noqdaan ama kuwo kale siyaasiyiin ha noqdaan marka kuwaasa marka waxay sameeyeen waxay iga baxeen hadafkii aan lahaa ama cadaaladda aan u raadin lahaa gabadha aan ugu raadin lahaa kuwaasa marka iga baxeen marka waxaan leeyahay waa kuwo dalaaliin siyaasadeed oo ah hadafkii ay lahaana way gaarin marka Roble kiligiisa marka hadda wuxuu soo istaagay meel cidlo uu soo istaagay marka waayahay waan kasii gudbaynaa ra-iisul wasaaraha waxa kale oo uu sheegay waxa uu yidhi asagoo madasha horteeda dadka joogaan ka hadlaya waxaan aaminsanahay ayuu yidhi marxuum aamina dadka dilay iyo marxuumad ikraan dadka dilay inay isku mid yihiin ayaan aaminsanahay buu yidhi laakiin muuna sheegin wax caddayn ah arrintaa ka war dabcan wuu og yahay fiiri ninkan waxa waaye siyaasadda ugu jira xilkana uu hayaa waana uu ka war hayaa ama dadka top siyaasadeed kuwada jiraan oo mas-uuliyadda hayaan way og yihiin waxa kiiskan meeshuu ku bilaabmay iyo halkay ku dhamaan kulliba ka war hayaan marka Roble marka waxa waaye ma aha inuu keligiis u calaacalo ma aha awood uu leeyahay dastuur awood uu leeyahay wuxuuna awooday inuu haddii xataa isaga uu dhihi karo waxaan waa sameyn waayo waxay ahayd inuu shir dalaaleed u qabto ummadda soomaaliyeed usoo bandhigay ay ahayd siduu isaga nadiif u noqdo tusaale yaraa ku siinayaa hadda Pakistan waxaa dhacday maalin dhaweyd axaddan oo hadda oo dhammaatay ayaa waxaa la rabay prime ministerka waddanka in la rido oo lagu rido waddo oo ahayd kalsooni kuuma qabno oo kiis ay baarlamaanka ay soo dhadoobeen ayay ahayd haddii sii uu yaali lahaa waxaa dhici lahayd prime ministerka Pakistan ninka la yiraahdo Khan inuu xilku waayo maadaama isaga uu ka war helay inay ridayaan qolada xildhibaaniinta baarlamaankiisi ayaa marka waxaa ka doorbiday inuu kiiskii uu geeyo uu yiraahdo waxaan talada ku celinaa shacabka ayaan ku celinayaa shacabka marka ayuu yiri waxaan sameynaynaa yiri halka aa sameyn lahaydan doorasho oo ah macabil oo ahayd kalsooni kuuma qabno waxaan sameynaynaa doorasho guud oo waddanka ah go'aankan waxaa iskale shacabka ayaa iskale go'aanka marka waxaan ku celin shacabka ayaa ku celin tusaalaha marka waxa waaye sidii ayaa baarlamaanka lagu kala diro hadda 90 days ka bacdi waxay aadayaan doorasho aadayaan Roble marka waxaa laga rabay isaga inuu yiraahdo ama kaaba qabiilada inuu u yeero oo ayaa ahayd magaalada ama culimada ama aqoonyahanada inuu u yeero uu yiraahdo aniga waxaan rabay inaan cadaalad aan u raadiyo gabadhaan cadaaladii marka waa la iga hor istaagay halkaanayna bahasha ay joogtaa halkaan ayaa la rabaa in laga ambaqaado marka ma dhihin marka sababta u dhahan I don't know uma yeerin police commissionkii ama ninka taliyaha booliskuna uma yeerin ama ninka nabad sugidda walow eega lagu tuhumayo laakiin waxaa jirta branch kale oo dowladda ka mid ah CID-da ah kuwa dambi baaris sameeya eega waa yaa CID-da xukuma problem waxaa laga rabaa ninka CID-da dambi baaris inuu yeeraayo ahayd inuu xeer ilaaliyaha kuwaadan dambiga baaraan inuu isagana u yeeraayo kuwaas marka waxaa la rabay Roble inuu yiraahdo waxaan iga rabaa kiiskan inaa baartan si cadaalad u baartan ay ugu soo celisaan haddii si saxda u baari weysan waxaa ku waynaysin xilkina ayaa ku waynaysin awoodna uu leeyahay inuu xilad uu ka qaado balse xil kama qaadan intaan ka ahayn aan ognahay markii oo la yiri gabadha Ikraan waxaa ka dambeysay Al-Shabaab ka dambeysay walow Al-Shabaab ayaga dhahan aniga kiiskaas shuqul kuma lihi ay dhahan dan waxay noqotay kiiski inuu tuhunka uu saaran yahay qolada nisa inay saarantay ayaa meesha ku soo baxaysa okay nisa waa laga qaaday ninkii oo madaxdu waxa waa laga qaaday walow haddana maadaama xilkii laga qaaday ayaa waxaa loo magacaabay xil kale ayaa loo magacaabay marka waxaa la rabay marka inuu isaga inuu saare ahayd culays uu saaro hay-adda CID-da dambi baarista iyo ninka police commissioner inuu saare ahayd kuwaas haddii ay Roble ku soo warcelin waayo kiiskooda waxaa la rabay inuu xilka kuwaas way ka qaadaan kuwa cusub uuna magacaabo kuwa cusub uu magacaabo inuu yiraahdo waxaan iga rabaa kiiskan baarista inay tahay balse waxay isleedahay Roble naftigiisi ama isaga iyo dadka ku xeldheer waxay garan waayeen habkay u wajihi lahaayeen kiiskan ayay garan waayeen
marka waxay ku soo dhamaatay Robin inuu la soo istaago, calaacal uu la soo istaago, then calaacalka markay waxay noqonaysaa in markuu doorashada dhacdo kadib ayay noqonaysaa. Taasina waxay ku xirnaanaysaa dowladda dambe imaan doonto iyada inay noqon doonto dowlad cadaalad ah oo sameyn doonto waddanka wixii kiisas iyo wixii dhibaato ka dhaceen in ay guddi u saarto ay baaris ku samayso dadkii oo dhibkaas geysteen in ciqaabtooda ay mutaystaan. Tusaale kale, haddaan ku Soomaalida waxaa ka dhacday dalka oo la yiraahdo Boliviya, madaxweynihii waddankaas 11 sano ka badan meelahaas ayuu xukumayay, kabacdi dembiyo maalindhabeed ay hore u samaysay intii xilka ay ahayd ayay hadda xabsi ugu jirtaa oo maxkamad ah. Walow waxaa la isleeyahay waxaa lagu xukumi doonaa ilaa 14 sano ayay qaadantaan, naag dumarayna ahayd oo Boliviya madaxweyne ka ahayd xilligaas. Marka waxaa la rabaa waxay ku xeeran tahay madaxweynaha dambe imaan doonto ama dowlad dambe imaan doonto haddii ay yihiin kuwa rabaa inay dalkan ku badbaadiyaan ay sameeyaan in dalkan lagu dhaqmo dastuurkeeda. Waxaa ogaataa waddanka Soomaaliya dhibaatadan ay haysa waxay tahay wuxuu ku jiraa wax la yiraahdo constitutional crisis, wuxuu ku jiraa dastuurka dhan lama isticmaalo, dastuurka dhan marka meel la iska dhiga. Marka problem marka waxaa waaye waxay kusoo ekaatay ragga isaga hadduu doono ha noqdaan saaxiibadiisii wasiirada ha noqdaan ama qolo kale maamulada ha noqdaan, kuwaas ayaa waxay noqonayaan kuwa isaga oo markii hore ay sameynaya xaal mastuurnimo ay sameynayeen, kuwaas ayaa ka gaabiyanaya leeyahay shaqada. Wayahay isla weli falanqayntii khudbadii ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rabl aan ku jirnaa, mudane waxaa kale uu sheegay inuu wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha heer shabeelle mudane Guudlaawe, arrintaasoo ku salaysnayd doorashada. Guddoomiyaha komishinka doorashada ee qeybta SEED loo yaqaan iyo isaga inay wada hadleen Rabl in lagu soo wargeliyey in aanan kursigaasi ay aamina marxumadda u tartamayso aan la fulin. Dabadeedna arrintaasi marka anigi Guudlaawe aan ka wada hadalnay ee aan fulnay waxaa ii soo dhacay uu yiri fariimo hanjabaad ah oo aan hadda ku hayo yiri telefoonkayga isagoo taabanaya telefoonkiisa. Dabadeedna wuxuu sheegay fariimahaasi waxay yidhaahdeen arrintaasi uma dhawaan kartaan, Guudlaawe iyo Hirshabeellena waan iska dhicinaynaa. Hanjabaadda noocaasa marka ra-iisul wasaaraha loo soo jeediyey uu bulshada horteedana ka sheegay xilka uu hayeen xilkii waddanka ra-iisul wasaaraha uu yahay, maynana habooneen inuu guddiga ama qolyaha qaabilsan amniga inuu fariimahaasi hanjabaadda u gudbiyo si looga hortago falalkaasi. Waa ku saxantahay. Waxay ahayd markii uu text message-yada noocaas ay usoo dhaceen waxay ahayd inuu u yeeray ahayd qolada CID-da u yeero, inuu u yeeray ahayd commission police inuu u yeeray ahayd, then text message-yada inuu tusaayo ayay ahayd, then text message-yada waxay kusoo dhaceen telefoon ayay kusoo dhaceen, then telefoonkaas in la qaado shirkadda ay yihiin in loola tago ayay ahayd oo la dhaho shirkada waxaa raadisan telefoonkan qolada iskale waa inaa noo sheegtaan. Taas waxaa ku leh dambi baaris ayaa ku lahayd oo qoladinka CID-da ayay ahayd. Tii ma dhicin. Problem waxaa dhici karta inuusan la wadaagin text message-kan police commission-ka. Walow aan isleenahay police commission-ka problem ayuu wuxuu ka qabaa tuhun ayuu ka qabaa, maadaama police commission-ka iyo ninka nisa haysta ama laamaha ciidanka waxay xariir dhow la leeyihiin madaxweynaha ayay la leeyihiin, maadaama madaxweynaha iyo prime minister-ka ay isdagaalsan yihiin. Halkaas marka waxaa ka jirta gaabis oo ah in madaxweynaha iyo prime minister-ka ama ciidanka booliiska dhammaantooda in aysan Roble aysan kala hadal aysan ka qaadan ayaa halkaas ka soo baxaysa. Haddaba marka waxay noqonaysaa Roble marka waxay noqonaysaa text message-kiisa inuu iska haysto ilaa dowladda dambe ay dhalan doonto ayay noqonaysaa. Ka bacdi taliyaasha ciidamada markii la bedelo, ka bacdi waxay noqonaysaa in oo baaris la sameeyay noqonaysaa. Laakiin su'aasha waxay tahay Roble marka hore waxaa la rabay isaga initiative inuu qaato oo ah inuu u wada yeero ciidamada uu text message-kan uu tuso ama loo soo print gareeyo, kabacdi fartu ka saar telefoonka uu ku qoran yahayna la raadiyo dabagal lagu sameeyay. Intii ma dhicin Roble marka waxa la soo istaagay meeshii oo tacsida ka dhacaysay ayuu ka sheegay in handaraad loo sameeyey, balse handaraadii loo sameeyey in uusan ka qaadan talaabo oo ka qaadan, balse ay u egtahay uun bis uu wax u fudaystay inay tahay. Marka dhibaatada kale waxay ka tahay intu waxa waa in shaqsi kursi loo xiro naftigeeda ayaa waxay tahay dambi kale ayay tahay, sida dastuuriyan haddii la fiiriyo kursi la xiraayo marka waxaa waaye waa hab cusub ah hadda Soomaaliya kusoo ay kusoo biirtay ayay tahay, balse kursiga waxaa waaye sida dastuurku waxay qabtaa qof walba oo muwaadin Soomaali inuu yahay in uu u furan yahay uu tartan uu ka qayb gali karo ayay tahay, laakiin in kursi shaqsi loo xiro maaha. Haddii uu Cali Guudlaawe oona loo hanjabay Roblena loo hanjabay, haddaba su-aasha waxay tahay yay yihiin qolooyinkan oo hanjabaada usoo dirtay, yay yihiin ma isla ciidamada dhexdeed miya mise shakhsiyaad kale siyaasiyiin miya, yay yihiin ilaa hadda ma cadda. Marka waxaa laga sugayaa marka waxay tahay Roble marka waxaa waaye isaga naftiisa ayaa waxaa waaye waxaa isleedahay uu ka gaabiyay, walow waxay ahayd ciidamada inuu u wada yeeray ahayd usoo bandhigay text message-yada ayay ahayd,
telefoonki lagu sameeyo dabagal lagu sameeyo laakiin waxaasoo dhan ma dhicin marka waxay ilaa hadda ay sheekada ay tahay uun bes doorashada ha dhacdo bacda doorashada dowladda imaan doonto waxay ay qaadan doonto ama tallaabada ay qaadan doonto ayaa la ogaan doonin iyadana wayahay haddii dabcan waa tiri xulguf siyaasadeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeysaa jirta xaggii ciidamadana aan laisku kalsooni ama laisku laabfiyoobin baqdin maynan iman karaynin mar haddii dee waddankan aan ognahay xaaladiisa ra-iisul wasaaraha inuu naftiisa u baqo oo bulshadana u sheego inay jiraan dad wax handada, taasi miyuu ku qaldan yahay? Uu yiri wuxuu yiri aniga waa u dhimanaya ayuu yiri wifan soma taas micnaheedu waxay tahay anytime haddii xataa ani laii dilo waxaa laigu dilaya anigoo go-aankayga oo ku cad ah gabadha ikraan ama xildhibaan aamina in ay cadaalad ay helaan marka automatically waa ujeedaa waxay tahay xataa roble naftigiisa ayaanu aamin isku aamin karin fulooyinka ciidamada marka waxay noqonaysaa roble yaa ilaalinaya sidaa ogtay soomaalida waxa qabiil ay yihiin waxay noqonaysaa qabiilkiisi mooyaan dad kale uu roble uu ku aamin karo ma jirto haddaba marka waxay tahay taasa marka waxay keenaysaa in roble naftigiisi uu ilaalo gaar ah inuu samayso iska ina ilaaliyo qolooyinka ciidamada naftigooda ayay noqonaysaa marka halkaas marka waxaa kaaga cad dowladnimadii naftigeed ayaa waxay tahay in aan dhihi karo sida ninka waxaa jira nin siyaasi oo ingiriisa wuxuu yiri adduunka waxaa jiraan dowlad iyo waxaa jiraan kuwa artificial dowlad ah marka ana waxaan isleeyahay nidaamka dhan aan haysana ama dowladnimada aan haysana waxay tahay waa artificialka la sheegay oo ah waaye maadaama hay-adihii laamaha dowladda naftigooda oo ilaalinayn dastuurka for example 127 qodobka dastuurka wuxuu leeyahay ciidamada waa inay ka madax banaan yihiin siyaasadda ayay tahay marka haddiiba siyaasaddii iyo ciidankii ay ku wada juraan haddana sidaa ogta waxaa waaye qaar ka mid a iyagoo xilalki oo haayaan ayay haddana waxay yihiin xildhibaane kuula yihiin marka dastuurkii naftigiisa in meel layska dhiga ayaa dalka dhan wuxuu ku socdaa isleeyahay madax ayuu ku socdaa oo dastuur iyo nidaam iyo intaba maba jirto marka walow roble the only thing u faith uu ku qabo hadda waxay tahay oon dowladda dambe imaan doonto waata uu yiri markay doorashada dhacda ayaan kuwan ka guuleysan doonaa taas oo ah dowladda imaan doonto ma noqon doontaa dowlad oo sida roble uu rabo in uu cadaaladda ikraan iyo xildhibaan aamin ugu istaage in iyagana u raadin doonaan may noqon doontaa mise waxay noqonaysaa sida soomaalida aan ku egeynay sharciga iyo cadaaladda iyo dastuurka iyo qur-aanka inaan meel iska dhigno wax walba aan ku raadino wax la yidhaahdo xaal mastuur ayay noqonaysaa wayahay gebagabadii ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxa uu kusoo afmeeray dadkii marxuumad aamina dilay iyo kuwa wuxuu yiri waa nool yihiin waanu garanaynaa kuwii qarashka ku bixiyey beledweyne qaraha ka geystay waan garanaynaa arrimahaasi marka laisu geysto iyo hadalladii hore iyada lafteeda maynan ra-iisul wasaaraha laftiisa laga yaabin inay cadaawad kale loo qaado oo isaga laftiisa dee amnigiisa uu qalqal galo haddii fursad lagu heli karo wynot qolada uu garanaya haddiiba iyaga way ogyihiin dowladda imaan doonto iyaga xataa ma oga nooc ay noqon doonta ma oga marka waxay ku xeran tahay marka haddii xataa ay roble ay fursad ku heli karaan wynot inay roble isagana ismuutiyaan oo si raadkan iyo cadaalad uraadinta iyo waxaas dhan ay meesha ka baxda marka waxay noqonaysaa hadhowna in la waayo qof kale uu istaago oo cadaalad raadinaya inuu iyadana meesha ka baxda marka waa nooc kale oo ah sabotage ama cabsigelin oo ah in shaksiga rabo in la cabsigeliyo si uusan cadaaladda ugu istaagin ayay tahay marka isagana wuu ogyahao amshua wuxuu sameynayaa inuu ilaalo gaar oo fejignaan dheeri inuu isaga naftiis uu sameynayo maadaama warning uu qabo wax uu hadda roble uu qabo waxay tahay warning ayay tahay warningka marka waxay tahay haddii fursad lagu helo adigana waxawaaye waa laiska horleexinaya ayay u ekaanaysaa marka waxaan isleeyahay waa xaalad aan isleenahay nooc oo dastuuriyan uusan dal ka jirin ay noqonaysa nin walbo inuu isaga difaac qof kale uu ugu jiro ayay tahay gebagabadii ma la oran karaa waddanka awoodo xoog badan oo qarsoon ayaa waddanka ka jira dabcan awoodo qarsoon waxaa keena waxa waaye markii dowladda ay ka tallaabsato dastuurka waxay noqonaysaa qolooyin kale naftigooda ayaa waxay halkaas ka helayaan fursad ayay ka helayan laakiin markii oo dastuurka la ilaaliyo oo nidaamka dowladnimada la ilaaliyo qof walba procedurka dowladnimada oo u degsan oo loo maro waxaa yaraanaysa awoodaha kale ayaa yaraanaysa laakiin markii uu dalka dastuur uusan jirin awoodo badan aan la arkayn ayaa meesha kasoo baxayaan oo aan muuqanin oo hal dhinac keli aysan ahayn marka awoodo badana hadda jiraan maadaama uu dastuurka meel layska dhigay qof walba marka waxay noqonaysaa maadaama aan xisaab in laisla xisaabtama aysan jiraynin marka awoodahana marka waxaa waaye waxa u saamaxayo waxay tahay dastuurkao meel layska dhigay ama cadaaladoo laga leexday ayaa waxaa keenaysaa dadkan kale in ay u helaan fursad
oo iyagana ay noqdaan kuwo kale wadanka ay ka aasaasaan xasili dooni daro ayay noqonaysaa marka. wayahay inta ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta, aynu ku falanqaynayna khudbaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan ka jeediyey madashii lagu tacsideynayey dadkii ku waxyeelloobay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xildhibaan Aamina. Dhammaan dadkaas waxaan leenaa Ilaahay u naxariisto, iyo gabadhii kasii horreysay ee Ikraan ee iyadan loo raadinayo cadaaladda. Aqoonyahan Cabdidaahir Axmed Islow oo ku magacaabay Qoryooley, adiga iyo daawadayaashaba waxaan idin leenahay guulaysta. Thank you.